bal ka waran xaaladda caafimaad ee isbitaalka xilligaas. Meel isbitaal ah oo maxaan ku dhahdaayee aanay dawo oolin. Really obvious. Uffo or no Uffo, that there will be an explosion. Waxay ila kulmay muxuu ahaayeen siyaad barre weliba si kala qaybsan oo tiimkaagii asxaabtaadina gaar ula kulmay adigana gaar ula kulmay kulankaa maxaa ka dhex dhacay?